xogeyhii hore ee gobolka Banaadir ayaa ku dhintay qarax lagu xiray gaarigiisa oo ka dhacay agagaarka iskuulka lambar 4 ee magaalada Muqdisho dhinaca kale israsaasan ay dad ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay deegaanka eelasha biyaha ee duuleedka Muqdisho wariyana guuleed Cumar Xasan ayaa anbaqaaday الله نحرسته أمين شيخ علمي أو أها حقيقي هراء مامل كقبل كبنادر أيا كود انتي قرح لوغو حيرا غاريجي سنو عراحة دا حلي او مري بر كنترول او عيد مدد دولة دا سماريه كوه بيان غواري دا آدي سقرون كآدن عد دا مغالة دا مقدشو وعن الاشيقه يا قرح آسي دو كلا إن او كود او عمي شخصي أما هويني اكا اقدويد قوبتا او قرحو او كدعي إذا ما كاترسان كود دولة دا ayaana falkaas ka dib tagay halka uu wax ka dhacay iyagoona xiray aaga isla markaasna muddo kooban halkaasii ku sugnay inkastoo aan loogeen in ciidanku baaritaan ay sameeyeen in dad u soo qabteen falkaasii amin sheekh ilmi ayaa waxa uu ahaa hore ama hore u soo noqday xogeyaha maamulka gobolka Banaadir xilligii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaa gudoomiyihii hore ee gobolkaas Xasan Maxamed Hussein Mungab waxaan xilkaasi qabtay sanadii 2014kii isagoona waqtigaas bedelay Cabdi Kaafi Hiloole Ismaan kaas oo isaga la fahantiisa horantii sanadkii 2015kii qarax loogu xiray gaarigiisa lagu dilay agagaarka isgooska lambar 4 ee magaalada Muqdisho Amin Sheikh Ilmi xogii hore maamulka gobolka Banaadir ee maanta ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa ayaa sidoo kale ahaa seega sanatarad Zamzam Daahir oo kamid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si kastaba arintu aan noqotee ma jirto ilaa haatan is sheegatay mas'uuliyadda qaracaas loogu xiray gaarigiisa ee ka dhacay agagaarka isgooska lambar 4 dhinaca kale wararka ka imaanaya deegaanka eelasha biyaha ayaa waxa ku waramayaan in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda oo rasaas ku furanayay wadada ay sababtay in ka dhalato khasaare dhaawac ah tirada shabeelo loo xaqiijiyay ayaa ah 2 ruux kuwaas oo la dhigay isbitaalka Albayaan oo ka mid ah isbitaalada ku yaala deegaanka eelasha biyaha Dr. Amin Samakal oo agaasimaha isbitaalkaas ayaa idaacadda shabeelle uga warbixiyay dhaawacyada la geeyay isbitaalka Bayaan ama suntahay dadka dhaawaca ee la soo gaarsiiyay waxay sidoo kale shay ku dhaacmeen deegaanka ان وهذا ذكر خاص قوي ان طبعا لما جت مكه ان رجعوا حد على مركه قار ان وحوا وضعوا الشنطه ان اما يعني وحيابها سفر السبعه واكثر تبغي على اسم المعنى انت وضعوا اي كفر اي حبل اي رجال يروح لمكه انت بس كان هذا كان واحد كل يوم يواجه ما دار بها العتمه في الناس وهي اهين دعوه قبل ولو روحه ان هذا كان استقال كغاتيب سيسا وهي كوغوليسين اني قليل كي سميان maye tii noo sheegay inay tahay oo in xirfadaysan wax ma jirin in caay xabalo hal dhinac ka imaaday oo ahay in dadban ku sheegay tii soo dhaano sheegan si kastaba arinta aan noqotay dhacdooyinka la xariira rasaasta ciidanka wadada ay ku furtaan ayaa ah mid ku soo laabata deegaanka eelasha biyaha inta badan waxay qasaare ka soo gaartaa dadka shacabka ay ka agdhow agagaarkaas madaxweynihii hore ee maamulka galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lacag ugu deeqay dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee maamulka galmudug ayaa waxa uu booqasho markaasii ku joogaa deegaanka hoostaga gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu tagay xarunta gudiga dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ee agob Mr. Guuleed ayaana ugu horeyn dhiirigeliyay hawsha adag ee la wado wuxuuna sheegay inuu shaqsi ahaan ku darsan doono lacag dhan $10,000 Mareykanka si hawsha dhismaha wadadaasi aysan u istaagin. Iyaha inaan maanta soo booqday xarunta gudiga gob ee dhisay wadada u dhaxeysa Hobyo iyo Gaalkacyo. Gudiga gob iyo wadadaani waxa ay soo martay iyo duruufaheeda waxa ay yihiin waxa ka sheekeeyay labadii mas'uul ee igu horeys laakiin anigu waxaan rabaa inaan cabiro dareenkayga iyo haddii dadka Soomaalida isku tashtaan waxa ay qabsan karaan runtii dareenkayga dareen aad iyo aad u qiiro badan waaye maanta markaan soo maray wadadii u dhaxeysa Hobyo iyo Gaalkacyo waliba qaybteedii ugu dhibka badneyd oo mararka qaar aan ku safrayo muddo aad u dheer iyo dhib aad u badan aan ka mari jiray in maanta saacad ama laba saac gudahood
aan si sahal ku imaado waa runtii waxay cabbiraysaa ama tusaysaa juhdiga iyo dadaalka dadka mashruucan iyo shaqadan haya ay qabteen ay muddada dheer oo dhowrka sano ah saddexda sano ay geliyeen ayayna tusaysaa waa dareen aada u farxad badan waa dareen aad iyo aada u wanaagsan dadaalka ay bixiyeen iyo juhdiga ay bixiyeen iyo miradhalka u miradhala ayayna tusaysaa waxaan rabaa cid kasta oo soomaaliyeed oo mashruucan wax ka geysan karto hadday tahay dowladda dhexe ee soomaaliya oo mas-uuliyad gaara uu dalka ka saaran yahay hadday tahay dhammaan cid kastoo soomaaliya gacan ka geysata inay ka geysato gaar ahaan dadka deegaankan u dhashay ee dibad iyo dal jooga ayagoo ku mahadsan waxay dadaal hore u bixiyeen inay waxaa kale haray maanta ay israaciyaan oo bixiyaan ayaa looga baahan yahay dabcan aniga safar gaaban baan meesha ku imid waan idiin mahad celinayaa boqolkiiba boqol tabarucaad waxaan bixinayaa lacag toban kuna ayaan bixinayaa insha allahu tacaala tii u horreysan u dambeysan ma noqon doonta tii u horreysa ayay tahay tabarucaad kaleoo intaa ka badanna waa bixin doonaa mustaqbalka cabdikariin xuseen guuleed ayaa iminka qayb ka ah siyaasiyiin ku sugan deegaanada maamulka galmudug oo wuxuuna dhowaan shaaciyey inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda dalka gudoomiyaasha labada golaha ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxda dalka jabuuti wariyeena nafiso xuseen cabdi ayaa faahfaahinaysa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya senator cabdi xaashi cabdulaahi iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa waxa ay kulan gaar ah ugu horeen la qaateen gudoomiyaha baarlamaanka jabuuti mudane maxamed cali maxamuud waxayna ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada baarlamaan ee soomaaliya iyo jabuuti sidoo kale kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii baarlamaanka jabuuti uu kan federaalka soomaaliya uga caawin lahaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay kor u qaadidda aqoonta iyo waaye aragnimada dhanka baarlamaanka dhinaca kale gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane cabdi xaashi cabdulaahi iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada jabuuti madaxweyne ismaaciil cumar geele kulankaasi ayaana la sheegay in lagu soo hadal qaaday siyaasadda geeska afrika iyo tan soomaaliya iyo sidii jabuuti ay usii xoojin lahayd xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya soomaaliya ciidamo ka socda dowladda soomaaliya ayaa maanta la geeyey degmada dhuuse mareeb ee gobolka galgaduud dhinaca kale xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan qeybo ka mid ah gobolka galgaduud wariyeena cali xasan barqadle cali qaab ayaa ambaqaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska dowladda soomaaliya oo laba diyaaradood lagu geeyey magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudug ayaa lagu xoojiyey ammaanka meelaha muhiimka ee magaalada dhuuse mareeb si ay uga qayb qaataan sugitaanka ammaanka magaalada dhuuse mareeb oo ay ka dhacayaan shirka dib u heshiisiinta iyo midka doorashada galmudugga ciidamada ayaa la geeyey xarunta madaxtooyada iyo sidoo kaleta goobta loogu talagalay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta halka ay degayaan ergooyinka iyo sidoo kaleta meelo muhiima oo ku yaala magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudugga ciidamadan ayaa waxay qeyb ka noqonayaan dadaalada dowladda soomaaliya ay ku doonaysa inay kula wareegto ammaanka magaalada dhuuse mareeb islamarkaasna kala horeeta ciidamada dowladdu ay si rasmi ula wareegeen iminkana ciidamadan booliska lagu xoojiyey si ay ammaanka uga qeyb qaataan saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada dhuuse mareeb qaarkood oo aan la xiriiray ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada iyo sugitaanka amniga magaalada caasimada ee galmudug halkaas oo ay tegi doonaan wafuud kala duwan oo ka qayb qaadanaya shirka dib u heshiisiinta iyo midka doorashada galmuduga dhanka kaleetana xiisad dagaal ayaa weli laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan duleedka magaalada dhuuse mareeb xiisadda waxaa laga soo sheegay deegaan caasimada galmudug u jira ilaa iyo dhowr iyo labaatan kilomitr halkaasoo shalay gelinkii dambeeta ay ku dagaalameen maleeshiyaa dadka deegaanka odayaasha dhaqanka deegaanadaasi ayaa ku baaqay in si degdega gacanta loogu soo dhigo raggii ka dambeeyey inay colaad ka dhexuriyaan beelahaas islamarkaasna ka dambeeyey in halkaasi uu dagaal ka dhaco waxayna ku baaqeen in si degdega cadaaladda loo horkeeno kuwii ka qayb qaata hurinta dagaalka dadka walaalaha si degdega arrintaas waxaa loogu qabto si degdega arrintaas ha loo dhex galo si degdega ilaahay wayn ku guuleynhayaa inaysan mid dambe dhicin si ilaahay kuwii arrintaa geystana sharciga islaamka ha la mariyo gacanta lagu soo dhigo ha lagu soo dhigo meel ay galaanba ha la soo qabto wax la deysan kara maahan
wax laga raali noqon kara maahan. meel kastoy galaanba hadday dhex galaan xaaladooda nimanka meesha wadanka joognana waa la qabanayaa. hadday joogaan meeshay wax ku dilayna ma la sii dayi karayo nimankaas. dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli Galmudug ay u diyaar garoobayso isbedelo siyaasadeed oo ku dhisan dib u heshiisiin iyo maamul loo dhan yahay oo laga dhiso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo la filayo inay tagaan wafuud kala duwan oo ka kala socota gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ka qayb qaadanaya shirka dib u heshiisiinta iyo madax sare oo ka socota dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete beesha caalamka iyaduna qayb ka dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug loo dhanyahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shaqo joojin iyo xilka qaadis ku sameeyay wasiirro ka tirsan maamulkaasi. Wariyeena Cabdullaahi Cismaan Cadaani ayaa ka warramaya. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyay wasiirkii qorsheynta maamulkaasi Cabdikaafi Maxamed Maxamuud kadib wareegta ka soo baxday xafiiskiisa. sidoo kale wareegtadan ayaa lagu sheegay in xilka uu sii hayn doono wasiirka dowladda wasaaraddaasi inta laga magacaabayo wasiir kale. mashaacin madaxweyne Xaaf sababaha uu xilka uga qaaday wasiirkii hore ee qorsheynta ee dowlad goboleedka Galmudug. wararka qaar ayaa sheegay in xilka qaadista Cabdikaafi oo sidoo kale ahaa xogeyaha guddiga dib u heshiisiinta ay soo dedejisay kadib markii uu dhaliyay guddiga ay dowladda Soomaaliya u magacaawday arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. dhanka kale madaxweynaha Galmudug ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka amniga maamulkaasi Mudane Saadaq Sheekh Yuusuf. wareegtadan oo soo baxday bishii la soo dhaafay balse aan la faafin ayaa lagu sheegay inuu shaqada sii wadi doono wasiir dowladda wasaaraddaasi Cabdullaahi Axmed Calasu. xaaladda Galmudug ayaa weli ah mid cakiran iyadoo caqabado ay ka taagan yihiin arrimaha doorashada maamulkaas iyo shirweynaha dib u heshiisiinta oo labada jeer dibdhac uu ku yimid sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadashay weerar ciidamada Kenya ay ku gubeen xarunta shirkadda Hormuud Telecom ay ku lahayd gobolka Gedo. wariyeena Guleed Cumar Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya. wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii lagu qaaday xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku lahayd deegaanka Cooskurun ee ka tirsan gobolka Gedo. wasiirka wasaaradda injineer Cabdi Canshuur Xasan oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay in weerarku waxyeelo weyn u geystay dhismihii iyo qalabkii xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Cooskurun, taas oo saameysay ganacsiga iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. waxaan ku adkeysanaynaa Amazon in ay kala qayb qaadato dowladda Soomaaliya baaritaanka weeraradan soo noqday, oo aan aaminsanahay inay muhiim u tahay in tallaabada ku habboon laga qaado cadowgan u bareeray beegsiga dhaqaalaha iyo ganacsigeena si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, ayuu yiri wasiir Canshuur. wasaaradda boostadu waxay hore u gudbisay ama ugu gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda dalkeena gal dhammaystiran oo lagu ururiyey khasaarooyinkii naf iyo maalba lahaa ee ka dhashay weeraradaas loo geystay shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku yaala qeyba ka mid ah gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose haba ugu badnaato xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo inta badan ciidamada Kenya ee beegsadaan. 23-kii bishan ayaa ahayd markii ciidamo ka tirsan Kenya ay qaraxyo miina ay u adeegsadeen ku burburiyeen xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku lahayd deegaanka Cooskurun oo hoostaga degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. madaxweynaha Puntland ayaa ku baaqay in garowe lagu qabto wada hadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa ka hadlay ciidamadii ka goostay maamulkaasi. wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane ayaa faahfaahinaya. Saciid Cabdullaahi Danni, madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta ka hadlayay xaflad ka dhacday garowa, ayaa ku baaqay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. madaxweyne Saciid Danni ayaa waxa uu sheegay in arrinta Somaliland ay tahay caqabad hortaagan dastuurka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. dhinaca kale, waxa uu tilmaamay qodobada siyaasad ahaan la isku mari la'yahay ee Soomaaliya sida raadinta maqaamka Muqdisho in maamulkiisu uu martigelinayo si xal looga gaaro.
dhanka kale wararka laga helay maamulka Soomaaliland ayaa sheegay in taliyaha ciidanka maamulkaasi ugu sareeyo Nuux Taani uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ciidamada Puntland ku biiray oo uu ku tilmaamay kuwa ay muddo dheer deegaankooda ku biili jireen wax shaqana aan u qaban jirin Soomaaliland maalmahan iyo maalmo dhaweed waxa la sheegay ciidanka goostay meesha sanad baray dadku hadaanayeen mesela ana xugaal waahayn halgeeba waxan ciidamadan goosanaya maxay yihiin la yiraahdo hadoon horta dadka in xadaa dhiciyo waxani waxay yihiin waxa gobolada ka qaraagamaysan ciidamo badan oo qaar ka 28 sano qaraagamaysnaayeen oo deegaanka ugu fadhiya wax hawlo oo ay qaranka u qabtaan aanay jirin howlgal ma fuliyaan meeshooda wax kuma qabtaan hadana waxaanu seenaa mushaar nabo eegana waxyaabo badan wali inta ay joogeen wax hawlo waa howlgalada ka socda waddanka waxba kama fulin hatta tii doorashooyinkii wax waxna fal qabay qaban uun halkoogu un bay noqon masruufna mid wax ku dhacday waxaan noqon leeyahay waareen baran deegaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amray waxay noo sheegeen iyagii kuwa Puntland inuu heshiis ka dhaxeeyay oo aanay isku weerarin ay ahayd marka qoladii kale Puntland bay kaga baxday sida aawadeed annaguna aanan weerar karayn waanu ka tagnaa bayda ciidanka ma raacin badiyaa laakiin waxa tagay saraakiishii hoggaaminaysay waxa halkaa ka muuqatay muddada ay nala joogeen bakhayaamo una ku socdeen qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii la wax lagu siiyay in leego ku qabto hadaan waajibkii fulin karayn inuu lacag qaato ma aha inuu si joogana ma kuwa tagay kuwa kalaba ma baahna qaranku in iska tagaan ba wanaagsan taliyaha Soomaaliland oo sidoo kale ka hadlay arrimaha Colonel Caare oo ah sarkaal ka tirsanaa taliska ciidanka Soomaaliland balse hadda hoggaaminaya jabhada hubaysan oo maamulkaasi ka soo horjeeda ayaa waxa uu sheegay in Caare loo haysto dilka 4 ruux maxkamadda la soo taagi doono hadii gacanta lagu soo dhigo Caare waxa Colonel ka tirsan ciidamada waan ogyahay ciidamada way yaqaanaan in dib badan oo dhibaatooyin badan sanad ka geystay buu halkan miiska saraakiisha joogtaan baa ku xulay ku xidna sagoo 4 nin loo haystay dilkood rag baa ololeeyay ninka la sidaayay dilkiiskiisi sidii uu yeelay ee maxkamad wax yirtay halkan markuu tagayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaarka ciidanka ee dhaxdo fariista haddana waa ka tagay Puntland dadka oo gacantisa ku direena ee gobolkaas sanaxa tirada 10 qof kama yar qaar haday ciidan tahay iyo haday tahay shicib waxaan arkay dad uu doodaya sanad kula kulmay ninkaas la iska dayay waa geesi goor buu noqday in qaran noomato islaama xasuuqay inuu geesi noqdo in la qisaasaba ahayd si isagana dambiga ilaahay uga dhaafo oo dadku laayay loo qisaasaba ahayd laakiin in loo qaato geesi anuu waxaan arkay ana shakhsiyan inay tahay dambi uu doodayaana haduu wax u tarayo dambiga uu sameeyay ha laga jaray inuu ogolaado laga jaro maxkamad la saaro laakiin iska socow cid dadka dad baan laayay waxaan doonaa sameeyay ciidan baan laayay haddana iska soco anugu waxaan arkayaa qalad qaranku waxa weeye sharci buu leeyahay sharciga ayna kala hagaan qofkii dambi galay in maxkamad la saaro sharciga hadda odhanaya marka waxaan leeyahay dadka uu doodaya caaro uu doodaya waa dambiil caare saraakiil iyo ciidamo ka tirsan taliska militariga Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa maalin ka hor iska dhiibay dhinaca maamulka Puntland iyagoo saraakiishii hoggaaminaysay ciidamadaasi ay sheegeen gabi ahaanba inay ka goosteen ciidamada maamulkaasi. Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Booliska dalka Iraq ayaa sheegay in kooxda Daacish ay weerar hoobiye ku qaadeen garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala waqooyiga gobolka Kirkuk oo ay u badan yihiin Shiicada. Ugu yaraan 6 ruux ayaa ku geeriyootay weerar hoobiye oo ka dhacay degmada Daquuq iyadoo in ka badan 9 qof ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo la dhigay isbitaal ku yaala gobolka. Afhayeenka booliska gobolka Kirkuk ayaa sheegay in xoogaga Daacish markii hore ay isku dayeen inay galaan magaalada oo weerarka ka dhacay balse laga hortagay. Maleeshiyada taageerta Iran ayaa gacanta ku haya goobta ay duqeynta hoobiye ka dhacday kuwaasi oo qayb ka qaatay howlgalkii dowladda Iraq uga saartay magaalooyinka dalkaasi sanadkii tagay. Dowladda Turkiga ayaa cambaareysay weerarka oo ay sheegtay in lagu dhaawacayo amniga iyo xasiloonida gobolka oo ay ku nool yihiin dad Turki ah. Ugu dambeyntiina heshiis la filayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka 18 sano ka socda dalka Afghanistan ayaa lagu wadaa in ay maanta kala saxiixdaan wakiilada ka kala socda ururka Taliban iyo Mareykanka. Afhayeen u hadlay Taliban
oo lagu magacaabo Saybullah Mujahid ayaa VOA-da u sheegay wada hadalada Mareykanka iyo Taliban oo muddo sanad ah ka socda dalka Qatar ayaa hadda marayaan heer gabagabo ah. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay hadda isla falanqeynayaan qaybta ugu muhiimsan oo ah qaabka ay ciidamada Mareykanka uga baxayaan Afghanistan. Wada hadaladan oo soo maray sagaal wareeg ayaa waxa Mareykanka u matalaya diblomaasiga u dhashay dalka Afghanistan.